wararka naga soo gaaraya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhaxeeya ciidanka dowladda soomaaliya iyo al-shabaab uu ka dhacay deegaanka madax maroodi ee ku yaala deegaan dhaca galbeedka degmada matabaan wararka ayaa sheegaya in weerarkaas ay ku dhinteen laba qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo u badan dhinacyada ku dagaalamay gobolka hiiraan saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka hiiraan ayaa sheegaya ay da in xubno kamid a al-shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay galbeedka degmada matabaan ee gobolka hiiraan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka madax marowdi ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay hadda ka taagan tahay deegaanka taas oo salka ku haysa weerarka gobolka hiiraan ayaa kamida deegaanada ay ka socdaan howlgalada ka dhanka al-shabaab waxaana jira meelo badan oo ay la wareegeen ciidanka dowladda soomaaliya dagaal qaraar oo udhexeeya ciidamada dib uxureynta deegaanka iyo kooxda al-shabaab ayaa ay ka dhacay deegaanka ceel heel leh oo koonfur bari kaga beegan magaalada beledweyne dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dib u xureynta deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi hubka dagaalka laysku adeegsanaya ayaa laga maqlaeya deegaano ku dhowdhow magaalada beledweyne maamulka gobolka hiiraan ayaa maalmo kahor sheegay in ay sugayaan amniga deegaanada inta badan laga saaray al-shabaab ee gobolka hiiraan dowlada soomaaliya ayaa sheegtay in gobolada dalka uukabil dowlada soomaaliya ayaa sheegtay in gobolada dalka uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka al-shabaab lagaga saarayo guud ahaan dalka anfac aadan cabdi raxanreeb muqdisho